inaan ka hadlo oo kaliya laba qodob. Labaas qodob waxay kala yihiin: waa maxay Facebook, waa maxay Gmail. Inta aanan gudagalin barnaamijka, haddii aad ku cusubtaa channelka, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha dambana. Furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Dad far badan way iskaga qaldan tahay. Dad far badan waxa waay waxay dhibaato kula jiraan inay waayeen password-yadii ay isticmaali jireen, ay ku isticmaali jireen Facebook-gooda, iyo weliba ma taqaan waxyaabo kale ku isticmaali jireen. Markaan u gudubno Facebook-ga, Facebook-ga waa shirkad ma taqaana oo weyn oo la soo dhigo boosyada iyo waxyaabaha la isku yidhaahdo akhbaarada. Okay, waxay leedahay Messenger taasi oo lagu sheekeysto, liskana waco ama ha ahaada muuqaal ama ha ahaada maqal. Okay, Gmail-ka waxa uu qabtay tir badan tahay inta lagu soo koobi karo, sababtoo ah waxa ay leedahay Google Play-ga ama App Store-ka oo laga soo degsado application-ada taleefannada. Waxa ay leedahay Google Drive kaasi oo lagu keysado xogta ama ha ahaato muuqaal ama ha ahaato sawiro ama ha ahaato dokumenti la isdhaafsado. Waxa ay kaloo leedahay gmail.com ay leedahay kaasi oo layskugu diro fariimaha sida waxyaabaha akhbaaraadka caadiga ah layskugu diro. Waxa ay leedahay google.com oo asigana laga raadsado assignment-yada iyo waxyaabaha layskugu soo diro dadka. Okay, intaas bay leedahay. Dadka marka Soomaalida intooda far badan ma yaqaaniin waxa uu qabto Google iyo waxa uu qabto Facebook. Qofka haddii uu Facebook sameysanayo, marka hore waa inuu lahaadaa laba midkood ama saddex midkood. Waa inaad lahaataa Hotmail, waa inaad lahaataa Yahoo, waa inaad lahaataa gmail.com. Hotmail markii hore Hotmail ayaa ii jiray, laakiin waxaa gadatay shirkad la dhaho Outlook. Hadda waxaa lahaa Outlook.com. Okay, meesha joogtidba ama hadaa joogtid Europe-tan way farbadan tahay. Wadan walba wuxuu u leeyahay gadaal dambo. .com-ku waa common way oo macnaha dadku dhan wada isticmaalo, laakiin markaad joogtid Jarmalka .de, markaad joogtid UK waxaa .uk ya gadaal ka raacsan. Hadaa joogtid Italia .it a raacsan. Wadan walba aad joogtid macnaha India da joogtid .en a raacsan. Wadan walba aad joogtid gadaal waxa ka raacsan code number-ka waddankaas lagu soo galo. Marka code ku dhahayna ma aha number-ka, ee waa international code oo macnaha loo soo gaabiyo sida taargada baabuurta kale, sida loo soo gaabiyo Soomaaliya SU loo soo gaabiyo kale. Okay, marka Hotmail waa inaad lahaataa ama Outlook oo isku hal shirkad ah, waa inaad lahaataa yahoo.com, waa inaad lahaataa Gmail. Hadda halaasba aadan lahayn oo hore kugu samaysnayn, waxaa ku furan hal way oo ah in aad nambarkaaga aad ku furatid telefoonka. Nambarkaasna haddii uu haddaba aad ka guurguuri doontid, haddii aad joogtid Soomaaliya ama aad joogtid waddan kale oo aad rabtid waddan kale inaad ku noolaatid oo kale, waa inaad telefoonkaas intaada guurin waxyaabaha aad ballangelinaysid ama qorsheynaysid inaad ka tagtid oo waddan kale aad aartid, waa inaad ku dartaa qorshaha Facebook-gaada aad waddankaas kale rabtid inaad ku isticmaashid in aad asigana aad ka bedelatid nambarka. Okay, waxaan ka wadaa nambarkan aad ka guureysid waa inaad daminin ilaa iyo markii xagga aad tagtid qof oo inta kuu joog waddanka aad joogtid, oo hadhow haddii aad markaa ka guurta nambarka xagga qaadatid kuu soo tabin karo ama kuu sheegi karo code nambarkii lagu soo diray. Taasaan ka wadaa. Okay, marka Gmail-ka horta waxyaabo far badan uu qabtaa. Haddaa Gmail aadan lahayn telefoonada Samsung-ka ama Android ku shaqeeyo, lug ma dhaqaan jikartid, waa inaad lahaataa marka hore Gmail account, waa inaad lahaataa Gmail. Marka leedahay meel walba waad dhaqaaji kartaa, laakiin haddaad Gmail lahayn lug ma dhaqaaji karto oo Android inaad isticmaashid aad rabtid. Haddii aad rabtid in aad isticmaashid Apple ama telefoonada iPhone-ka ama iOS-ka, asna haddaadan lahayn iCloud ama haddii aadan lahayn waxyaabaha loogu talagalay, asina lug ma dhaqaaji kartid. Way fahmi karaan dadka iOS-ka isticmaalo ama iPhone-ka telefoon isticmaalo, way fahmi karaan. Okay, marka dad far badan ama wax iska qaldan tahay, haddii weydiisid 3 sano 4 sano wuxuu isticmaalayay Facebook-ga, maanta haddii wax oo soo dhigo dad far badan u haysta, laakiin haddii aad Gmail-ki aad ku gashid ama waxyaabaha aad ku gashid ii sheeg Facebook-gaaga ma yaqaan. Gmail-kaaga ii sheeg, Gmail ma wuliyo ku leeyahay, maxaa ku gashaa telefoonka, macnaha ii sheeg maxaa la dhahay. Marka Facebook-giisa qofkaas oo kale in la jabsado aad ay u fududahay, sababtoo ah wuu iska ballaqan yahay nambar oo difaaca oo mantaqana oo code uga soo dhaca ma haysto,
Gmail ama Hotmail ama Yahoo oo hadhuu code loo soo dir qofkan la dhaho oo la soo ogeysiiyo security-ka waxyaabaha dhacay ee ciwaankan qof isku day inuu jabsado ee adiga miyaha ama maya in la dhaho maba qabo qofkaas waxa fudud marka in la jabsado qofkaas ciwaankiisa zaid asifuu la u jabsan karta oo iska qabso iska isticmaal leh waay dadka farbadan marka dhibaatooyada haysta Soomaalida saakimida si aad uga hortagtid marka waa in aan marka koowaad aad lahaata Gmail haduu hadda kugu xirnin taleefankaaga Facebook ga Gmail waa in aad Gmail sameysataa passwordyada aad isticmaalaysid kulligood waxaan kula talin lahaa inuu hal mid ahaada oo isku mid ahaada ciwaan walba aad furnaysid passwordku waa inuu isku mid ahaada sababtoo ah hadii ciwaan aad sameysanayso ciwaanka hore loo qaato ku dhahay laakiin passwordka hore loo qaato kuma dhahay sababtoo ah familkiin in hal password uu isticmaalaysin macnaha wax dhib leh ma lahan laakiin hadii oo ciwaan walaa ka sameystay adaart ina adina asameysatid maka yeelay wuxuu ku leeyahay hore loo qaadi kan mid kala sameeyso Janis Malid okay taas aan ka soo tagnay marka hadii haddii kugu xirneen Gmail Facebookaaga waa ina Gmail ku xirataa taas waa macnaha waano oo hadii aad daadirto iska dhaafigta saarto ku isticmaal kartaa marka waa inaad ogaataa marka waxyaabaha oo taleefankaaga ama Facebookaaga difaaci karo ama security-ga waa inaad iska saxdaa hadii aad security-kaaga aad ilaashan wayso marka qof walba waa soo gali karaa Facebookaaga wuxuu rawo ka sameysan karaa uu ku dhici karaa bilow mutaqaana ka jabsan karaa wuxuu rawo ka sameysanaya mideeda kale tu haajisto linki la isku soo diro linkigaas lagu soo diraa hadaa click ku siisto oo ku soo furo Facebook page cusub oo ku soo furo ku dhawaa baashidkaaga ciwaankaaga gali xagilin sababtoo ah haddaad gelisid ciwaankaaga iyo baashidkaaga hore laga helaya oo linkigaas waa linki la isku hakin gareeyo taasna waa kaaga digaya laakiin hadii linki lagu soo diray linkaas oo ku geeyo YouTube ama website ku geeyo wax problem la laakiin hadii oo ka saaro oo ku dhobo Facebook aad had isticmaalaysid oo ku dhama ku jirinay hadda gali hagelin hagelin baashidkaaga iyo ciwaankaaga sababtoo ah qofkaas wuxuu gaadaya oo kaliya ee waa code soo akhrinayo wuxuu waxaad soo gelisid wax ma gaamaysid soo gelisid xagga ka akhrin karta taasna hore uga hadlay oo casharan ka soo diyaariyay waxaan filayaa inuu ku jiro YouTube-ka marka aad u baahantahay casharan intaas ka far badan tan waxay ahayd barnaamij aan ugu talagalay in aan la wadaago asxaabta hadii aad u baahantahay barnaamij intaan ka badan iyaga soo xiriir barta YouTube-kan ku leeyahay oo ah Abbey TV okay waxaan filayaa in aad subscribe soo saartid iguna soo biirtid si aad u heshid information intaan ka far badan waxaan ku leeyahay oo hormar wacna insha Allah